جدد الدعوة قبل كالسناج أيام مناسبة قبتي أرديكو ترتمي حفتين تا كتاب كا قرآن كا كريم كا كاسو مدوي كودن بي كاسو مقالة عير قابو ترتن كان او نغونا يا ترتن كي أفراد قبتان هوين كاسي أي وحا مناسبة دودي وكاد عدي مقالة عير قابو كاسو قيب غري مسوليين كاسو دي كام عدد باريغ أفريكا علماء الدين هوين يسيدو كلا أردي دي كتاب كا قرآن كا كريم كا كو ترتمي وكو ودي كالما خوري غري هل كاسي lagu gudoonsiiyay shahaadooyin iyo waliba abaalmarino lacaga ugu horeena waxa halkaasii ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay munaasabadaasi tartanka quraanka aadan sheekh maxamed xuseen faarax madasha tan walaalayaal waxa weeye wax lagu dhameeyay quraankii kariimka waa tartan soo socday in badan oo aynu muddo ilaa hadda 4 sanadooda aynu ku qabanay gobolkeena kan sidaas darteed markaas iyadoo uu yahay tartan kari madarista ama malcaamadaha gobolka oo dhan qaybta markaas marka dumarka in marka waxa weeye loo qabtay tartan markaas waxa weeye quraanka kariimka iyagoo markaas ay ku tartamayaan qol ay ku tartamayso 30ka qolana ay 15ka ku tartamayso qolana markaas ay 10ka ku tartamayaan qolana ay 5ta jis ee markaas ay ku tartamayaan sidaas darteed maanta marka waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay aan ardayda tiradoodu waa ilaa 6dan arday sidoo kale waxa ayaguna geestooda hadalka isaga kala dambeeyay sheekh Saciid Arraale sheekh Cali Soore iyo waliba qaar kamida macallimiintii kala saarayay ardayda quraanka kariimka ku tartamayay waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa cid ka soo shaqaysay runtii waxa weeye waqtiga ku soo bixisay xafladana aynu joogno haday tahay diyaarinta xaflada iyo haday tahay ardayda waxa weeye ka soo qayb qaadatay hawlihii la soo waday ama dawladdi la soo waday muddooyinka kooban ay soo wadeen maantana guusheedii iyo gabagabadeedii aanu xafladeynayno aad bay dhamaantood u mahadsan yihiin ardayda ka qayb qaadatay hawsha soo gabagabeysatayna waan u hambalyeynayaa tan kale waxaan oranayaa tartankii kala saarkii ardadaan kala saaraynay ardadu sida la sheegay 6dankaas ku dhawaad bay ahaayeen waxayna ku tartamayeen 3 qaybood 15ka juz 10ka juz iyo 5ta juz ka si guud waxaan ugu dhiirigelinayaa runtii aan ugu hambalyeynayaa say kitaabka quraanka u bartaan say u ciseeyaan ragii waxaa lagu mahay dadku wax badan bay bartaan xeelo fara badan baa la bartaa waxaa baryahan dambe aada loogu xiiqaa oo dadku aada u bartaan waa wixii adduunya lagu kasbanayo jaamacada laga baxayaa waxyaalo fara badan baa lagu takhasusayaa waxaas ujeeddada ugu badan la rabaana waxay unkowka ah in qofku adduunya ku horumaro xoogaa shirmaa ku urursado laakiin sacaadada dhabta ah iyo liibaanta rasmiga ah uu qofku darajaadka iyo karaamada Ilaahay ku helayo subxaanahu wa ta'aala waa quraanka mar labaadka kolba hadii tartan la yiri cidun baa wanka kaga soo qaado ugu sarreysa gabadha ugu sarreysana uu hambalyeynaya gabadha u sarreysa maagtay number 1 ka gashay iyo 2 ka gashay iyo 3 ka intaba waxaan leeyahay hambalyo hambalyaan leeyahay gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay geestooda qaar kamida haweenka munaasabadan tartanka quraanka soo qaban qaabiyay iyo waliba sidoo kale macallimiin iyo arday qurani fi qalbi dawman ya'murani min fayqidiya ayatul mawla tadfa'uni nahwa al-'aliyya inaanu ku hadlayo afka macallimiinta runtii marka hore waxaan u mahadcelinayaa maartay ardaydi soo subcisay muddo 3 bilood ah runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyo macallimiintoodii ka qayb qaatay oo runtii xirtir garwadeenka ka ahaa oo mar walba maartay aan daalaynin waxaan kale u mahadcelinayaa dadkii maartay nagala qayb qaatay runtii barnaamijka inuu suurto galo haday tahay maartay macallimiinta haday tahay ardaydi haday tahay maartay kale oo runtii dhaqaalaha nagula bixiyay oo runtii ay u mawliyeen hablahan maartay ee ciir gaabo ardayda aniga ku hadlaya
oo kamid ardayda marka waxaan u sheegayaa inta aan ku soo biirin sanadahan dambe inay ku soo biiraan oo nala qaybsadaan wanaaga iyo sharafta iyo ducada dadku duceynayaan siiba waxaan la hadlayaa islaamaha daada oo anaga nala mid gabagabadii munaasabadan tartanka quraanka kariimka lagu soo gabagabeeyayna waxa halkaasi shahaadooyin kitaabka quraanka kariimka iyo waliba lacag dollar lagu gudoonsiiyay ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka quraanka ee soo socday muddada iyadoona ardaydii kale ee aan kaalmaha gelin lagu gudoonsiiyay geestooda hadiyada kala duwan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceyr Gabo.